wasiirka caafimaadka ee dalka Sri Lanka oo inta weydu ololoonisay daawo dhireed la sheegay in laga hortagayo cudurka coronavirus ayaa hadda laga helay cudurkaasi jimcihii dhaweeyd ayaa laga helay cudurkaasi sida uu sheegay xogayaha warfaafinta ee wasaaradda caafimaadka waxa in dhaweeyd dhirigelin jirtay isticmaalka sharoobadaasi oo laga sameeyay daawo dhireed uu soo saaray nin sixirow ah oo sheegay in ay marka la cabo sharoobadaasi ay ka hortagayso fayraskaasi ka hortaga qofka noloshiisa waa Hiwa Ibrahim Ismaaciil Star TV Hargeysa.